dadweynaha soomaaliyeed waxaa wargelinaynaa in dhakhtaradii hindida ahayd ee laga sugayay isbitaalka imaatay, dhakhtaradaasoo daaweynaysa dhalmo la-aanta dumarka, sida tubooyinka xiran, burooyinka ninka ka soo baxo, dhiciska, infekshanka, caado wareerka. Waxaa dadweynaha soomaaliyeed ku wargelin lahayn inay ka faa'iidaystaan. I'm Dr. Tenmuri, coming from India. Now I'm in Kalkal Hospital, Somalia, Mogadishu. We are doing camp for the infertility and female related problems like bleeding problems, fertility problems, fibroid. We are going to do laparoscopic surgery for infertility problems, tubal blocks, tubal recanalizations, fibroid and other female related issues like other female related problems like any pain during periods, pain during micturations, passing urines, during sexual contact, we will treat here. Any problems related to the females, we will treat. Come and have the opportunity to utilize the consultation.